kulanti wanaagsan daawadayaal waa barnaamijkeenii qubnaha v o a oo ay si wada jir idinla socodsiinayaan anigoo ah falastiin axmed iimaan oo washington joogta iyo anigoo ah ridwaan xaaji oo london jooga qodobada toddobaadkan barnaamijka aanu idinku haynana waxaa ka mid a falanqayn ku saabsan isbedelada ka socda dalka ethoobiya saameyn intee leg ayay geeska afrika ku yeesheen soomaalida ethoobiyase sidee uga faa'iidaysanaysaa isbedeladaasi dhakhaatiir talyaaniga ka tegay oo muqdisho toddobaadkan ku sameeyey qalliino caruur iyaga oo faruuran dhashay muslimiinta maraykanka oo isku diyaarinaya doorashada maraykanka ee xilliga dhexe ee nofembar dhakhtar muslima oo ka mida musharaxiintan oo u tartamaya xilka guddoomiyaha gobolka michigan qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena qubanaha v o eda ee toddobaadkan isbedelada uu ra-iisul wasaaraha ethoobiya abiy axmed ka wado dalkaasi ayaa saameyn weyn ku yeeshay geeska afrika ra-iisul wasaare abiy axmed waxa uu soo afjaray colaadii gaamurta ee dalkaasi kala dhexaysa eritreya dowladda imaaraadka ayaa ra-iisul wasaare axmed ku gacan siisay dhammaynta khilaafkii eritreya ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaca kale wuxuu dalalka dariska la gaaray heshiisyo dhinaca ganacsiga ah isbedeladani waxay imanayaan iyadoo ay sii xoogaysanayaan colaadda ka dhex taagan qowmiyadaha soomaalida iyo oromada ee ethoobiya ku wada nool haddaba soomaalida ethoobiya degan isbedeladan socda door intee leega ayay ku leeyihiin ama ay u saameynaysaa ra-iisul wasaare axmed oo oromo kasoo jeeda sidee buu ku xallin karaa colaadda soomaalida iyo oromada arrimahaasi waxaan ka wareysanaynaa faysal cabdi rooble oo ka tirsan dowladda hoose ee magaalada los angeles ee gobolka california sidoo kalena wax ku qoro arrimaha geeska afrika faysal marka hore kusoo dhawow barnaamijka qubanaha v o eda waad mahadsantahay waa dhowahay waxaad kasoo noqotay magaalada addis ababa ee dalka ethoobiya ethoobiyana isbedelo si xawliya u socda ayaa ka jira bal ka waran isbedeladaasi halkee marayaan maxaase saameyn ah oo ay gobolka guud ahaan gaar ahaan soomaalida ku yeesheen ya waa runta waa isbedel xooggan oo bedelay xukuumad jirtay 27 sano oo qoladeeda t p l f ama tigreegu ay hogaanka hayeen iyagoo markaa huwanta e b r d f xulifo la-ah hadda nin oromaa qabsaday oo abiy axmed la yidhaahdo siyaasadoodii oo dhan waa bedelay waxa ugu horreeyay in uu xiriirkii wanaajiyo eritreya uu la haystay isbedello xooggan ayay ku yeelan doontaa rijinka oo gaar ahaan xagga dekedaha iyo xeebaha soomaaliya sidaad ka warqabta durba eritreya iyo ethoobiya xidhiir xooggan bay soo celiyeen gobolka soomaalida ee ethoobiya waxaa jirta isaga laftirkiisa in arrimo kala duwani ay ka socdeen isbedeladani sidee gaar ahaan soomaalida ethoobiya u taabanaya si xooggan buu u taabanayaa cabashooyin baa jira oo ah marka hore kow xukuumaddii hore ee xukuumadda hadda dalka ka dhisan deegaanka soomaalida oo aada iyo aad dadka qaarkood ay uga calaacalayeen xuquuqalinsaankana aada looga hadlay baa waxaa laysku hayaa sidii arrintaas loo bedeli lahaa waxaa laysweydiinayaa qoladan cusub ee hadda timid culays ma saari doonaan dowladda cabdi maxamed in ay isbedesho oo xukuumad cusub la sameeyo cabsida kale ee jirtaana waxa weeye dadka soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan oo durba ka muujiyay walaac xooggan madaxda ethoobiya ee adsaaba fadhida inay iyaga iyo reerka oromo la yidhaahdo u kala eexanayaan maadaama colaad xumi hadda ay soo dhex gashay soomaalida iyo oromoda marka maanta ra-iisul wasaaraha laftirkiisa wuxuu ka yimid qowmiyadda oromada oo dagaalka qeyb ka ah haddii dagaalkani uu sii socdo culays intee leeg ayay dowladda laftirkeeda ku keenaysaa culays xun bay ku keenaysaa oo ah dowladdii la rabay inay dadka u sinaato oo hadda reer lagu tilmaamayo wuxuu abiy axmed oo oromo ka yimid uu xilka ku qabsaday in uu bedelayo siyaasadii xumayd ee tigreega ay ahayd oo tigreega uu gacan bidixaynaysay laakiin hadda ilaa iminka abiy gacan u siman soomaalidii oromoda lagama arag maadaama soomaali badan ay ku dhimatay ilaa moyaale ilaa jigjiga tulli guuleed oo duleedka jigjigaya marka haddaanu wax ka bedelin arrimahaas lasman waxay keenaysaa in dib soomaalidu isaga aragto aayahooda nidaamkii federaaliga ee lagu heshiiyeyna waxaad moodaa gaar ahaan dhinaca soomaalida in hadda wax rajo ah ama niyadsami aan lagu qabin dad badanna waxaan ka maqlayaa in hadda doodo xooggan ay socdaan arrimaha sidii laga yeeli lahaa mar haddii gobolka ay jiraan dad u ololeynaya in nidaamka hadda jiro kale la bedelo maadaama dalka guud ahaan nidaam bedel ama isbedel xoogle uu ka hana qaadayo
dhinacii kalena dagaaladan ay socdaan. Sidee Soomaalida ay u wajahayaan arintaasi? Ma waxay horumarinayaan in maamulkan la bedelo, mise waxaa muhiimadda la siinayaa in dagaalada socda xal loo helo? Falastiin maamulka hadda jira oo gaar ahaan executive qaybta fulinta rajo xun ayaa laga muujinayaa, maadaama muddo dheer isherdiga Soomaali dhexdood uu soo jiray, cabasho badanna laga muujinayo. Haddaan cabashada la daweyn, Soomaali badan oon aniga qudhaydu ku jira waxaa ka baqanaynaa in nidaamku uu dumo, oo sidii Soomaaliya ku dhacday xilligii manafastada iyo dowladdiisii adbare dhacday la dhexdhexaadinaya. Haddaan laga faa'iidaysan waqtigan kala guurka oo isbeddel nidaamsan aan la keenin, waxaa cabsidu tahay in nidaamku dumo. Markaa sida nidaam lagu keeni karo isbeddel? Anigu saddex qodob baan soo jeediyay. Qodobka weyn oo ah in madaxda hadda jirta laga soo qabto madaxweyne ku-xigayaasha mid ka mida, oo loo sii dhiibo waqti cayiman ilaa inta dalku ka degayo, deegaankuna ka degayo, ON laftuna soo hoyanayso. Haddii kalena in ON lafta lala tashado oo qof iyagu ay iska soo mareen oo wadi kara muddo gaaban ilaa inta la gaarayo 2020-ka doorasho dhici doonta. Faisal, hadda waxaad soo hadal qaada arrinta ONLF. ONLF mar dhow unbay ahayd markii laga saaray liiska argagixisada. Xabsiga waxaa laga sii daayay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo muddo asna u xirnaa. Marka la fiiriyo, ONLF hadda ma gaarsiisan tahay xaddi ama heer inta dowladda aaminto cusub uu isbeddelka qayb ka noqon karo, mise isbeddel un dhinaca dowladda ayagu ay keenaan ayaa shaqayn kara? Waa su-aal fanaagsan. Falastiin maya weli ONLF ma gaarsiisna argagixisada, waa laga saaray wadahadaladii iyaga iyo dowladda federaalka Itoobiyana. Hadda waa bilow un, marka muddo qaadanaysa. Marka talada anigu aan bixinaya waxa weeye, ilaa inta ONLF iyo dowladda dhexe ay heshiis wax ku oola gaarayaan, soona xeroonayaan, electionkan ay ka iyo doorashada soo socota ay ka qayb qaadanayaan, gudaha dowladda Cabdi Maxamed Cumar uu madaxa ka yahay, gudaheeda waa in dowlad cusub laga sameeyaa oo gaarsiin karta deegaanka waqti cayiman oo laysku wada yimaado, ON laftuna markaa talada ay wax ku yeelato. Hadda ON laftu weli dibadday joogtaa, wadahadallaa u socda. Marka si aanu nidaamka hadda jira u dumin wax ku meel gaadha oo la samayn karo oo kasoo dhex baxa dowladda hadda jirta oo baarlamaanka jira, waan sixin karo. Aad u mahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa Faisal Cabdi Rooble oo ah qoraa kana faallooda arrimaha Geeska Afrika oo qadka Skype ka noogu warramayay. Adaa mudan Falastiin. Dhakhaatiir u dhashay Talyaaniga oo ka socday hay-ad samafal ah ayaa Muqdisho ka fuliyay qalliino lacag la'aan ah oo lagu sameeyey caruur iyaga oo faruuran dhashay. Qalliinkan waxaa qayb ahaan suurageliyey cisbitaalka Aadan Cadde ee Muqdisho. Waalidiinta ubadkan qalliinkooda lagu guuleystay ayaa muujiyey sida farxad ay u tahay inay arkaan caruurtooda oo bilicsan. Guud ahaan caruurta qalliinka loo sameeyey ayaa gaaraya 4. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Xasan Kaafi Qoyste. 4 caruura oo dhashay iyagoo faruuran ayaa qalliin lacag la'aana loogu sameeyey cisbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qalliinkan oo isugu jiray dhinaca faruurta iyo dhabxanaga ayaa waxa fulinayay dhakhaatiir Talyaani ah oo ka socday hay-ad samafala oo lagu magacaabo Emergency Service, waxaana uu socday muddo 7 ah. Caruurtan la qalay oo laga kala keenay meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa siyaabo kala duwan u faruurnaa. Marka faruur kaliya kuma eka ilaa dhabxanaga uu dilaacsan yahay, waxaas dhan way samaynayaan. Haday gabar tahay inood garan karaysaa yacnii faalxumada oo Ilaahay wuxuu qadaray waa runtii, oo xuduudi kara ma laha. Laakiin alxamdulilah, wixii haddii ay dhacday in la farsamayn karo oo ay suurtagal tahay in la farsameeyo, ilmihii la qurxiyo, loo hadhowna uu fursad u helo si fiican u hadlo, cunitaankii cabitaankiina aysan dhibin, ayaa ay suurtagalaysay insha allahu tacaala. Caruurtan ayaa inta aan la qalin waxa ay dhakhaatiirta Talyaaniga ah oo ay tiradoodu gaaraysay 7 waxa ay ku sameeyeen baaritaan guud si ay u kala hubiyaan kuwa ay qalliimadoodu adag yihiin iyo kuwa ay fudud yihiin. Waxaana jiray xogwareysi lala yeelanayay waalidiinta ubadkooda qalliinka loo sameynayay. Waalidiinta ka faa'iidaysatay qalliinkan lacag la'aanta ay ubadkooda loo sameynayay ayaa markoodii hore qabay walwal ku aadan mustaqbalka caruurtooda iyo sida ay bulshada inteeda kale ula saanqaadi lahaayeen. Waxaana hamigooda ugu weyn uu ahaa inay mar un dheehdaan caruurtooda oo si wanaagsan u hadlaysa, bilicda bushimahooda iyo raashin qaadashadooduna ay aad u hagaagsan tahay.
هدبا مركي او سوغبا غبوبي قلين كان واكوان قار كميدا والدين تا او كوار بحين ايا درين كودا ايا فرقيقا او دحا ايا عرور تودا كهور انتا آن لقالين ايا امن كا او لقالي ساقال بلاد اي دلان تاي وايفي عان تاي عافمات كهون ما شاء الله واي هادان ما شاء الله وجيدا سيدي الشالي سيدي هاد اينا يهاد دكا قرحان تاي ادو وين داو دكو اركتا الحمد لله إله دون أقصى وذن إله يوفي عني وأنا يوفي عنده. وتعالى مركي القري يهدى محيس كبدل. ما شاء الله حبذا ناس كبدل أول مركي وراف كذ ويفينا الكذ بناك يالين هذا نقول شيء ده روح هذا نسوا بحيس دولا إيسي عافيا الحمد لله وأنا معي صندق. بسم الله الرحمن الرحيم أنا جو يونس أبشر أحمد أول الله يجراد أبشر أحمد هي أسبتال كذا عدى إن دولة الطليان كي أسبتال كي شقاله إذا دم ما وحنوكم هنقى الناس إذا وحنوكم قبتين أنا وردت أذكر التبرع ده. oo ama sadex kun aanan haysan ama aan hindi aadi karin aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa dhamaan intii ka soo hawshan ka qayb qaadatay wiilka intaan la qalin iyo hadda farqiga u dhaxeeyo wax badan oo u dhaxeeya waxa weeye asagoo dhan waa furuurnaa haddana maasha Allah dadkii iyo ardayda kulli la mid yahay awlna ciyaalku waxay dhig jireen waa ceyn jireen waa turiyan jireen waa dil jireen maantana dadkii buu ka mid yahay maasha Allah boqolkiyo boqol waxaan rajaynayaa hadalkiisa iyo quruxdiisa intaba inay soo laabato iyo heebadiisa dhinaca kale dottor Fabio Ebenavoli oo ah madaxa dhaqaatiirta sameeyayse qaliinka ayaa iga waramay tirada caruurta ay baareen iyo intay u suura gashay inay qalaan questi giorni 40 pazienti bambini con waxaan baarnay konton caruura waxaan saqalnay 4 caruura oo qaliinkoodu ahaa kuwa aad u adag oo noloshooda wax ka bedelaysa safiirka Soomaaliya u fadhiya Talyaaniga Cabdiraxmaan Sheekh Ciise oo dhaqaatiirtan Talyaaniga ah la socday kana mid ah xubnihii ka soo shaqeeyay in dhaqaatiirtan ay hawshan qaliinka samafalka ka sameeyaan Muqdisho ayaa soo dhaweeyay qaabka ay wax u qabteen waa arin runtii aad u wanaagsan oo raad ku yaalanaysa noloshooda barito waad garan kartaan leen cilado noocaas ku dhashay oo Soomaaliduna maanta naaneysyo badan u bixi karaan maanta inay ka gudbeen ay loo sameeyay ilaa afartameeyo ciyaal ayaa maanta hawshaas qaliinka loo sameeyay oo dad weynaha kala mid yihiin waa arrin isbeddel weyn ku abuureysa noloshooda raad weyn ku yaalanaysa farxadna gelinaysa inta kale waalidiintooda iyo inta ehel u ah dhaqaatiirta ayaa markii ay soo gabagabeeyeen hawshooda qaliinka waxaa loo sameeyay xaflad sagootina oo lagu gudoonsiinayay qalab ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed waxaana ay dib ugu laabteen dalka Talyaaniga Xasan Kaafi Qoyste VOA Muqdisho ku dhawaad 9 musharrixiin oo ka mid ah muslimiinta Mareykanka ayaa raadinaya in xafiis loo doorto doorashooyinka xilliga dhexe ee Mareykanka ee la qabanayo bisha November intooda badan waxay ka mid yihiin xisbiga dimuqraadiga oo doonaya inuu la wareego maamulka aqalka Kongareeska 13 ka mid ah musharaxiintaasi oo ka ordaya gobolka Michigan ayaa waxaa ka mid ah dhaqtar rajaynaya inuu taariikh sameeyo wariyaha VOA da Kane Farabod ayaa warbixinta noo soo diray waa nin daayar oo dadka soo jiita waxbarasho wanaagsan helay kaasoo ah muslim aad buu uga duwan yahay qaar ka mid ah siyaasiyiinta xilalka ugu sarreeya ee ka haya gobolka Michigan magaciisu waa Cabdul Sayid markii aan jaamacadda ka qalinjabiyay Bill Clinton ii weydiiyay waxaan kulliyadda caafimaad ku doortay waxa kale ii weydiiyay in xafiis u tartamayeen kale waxaan la gaari karin bay lahayd waxaan la gaari karin ayaa ula muuqatay iyadoo markii hore si xun loo la dhaqmay kaptan baan ahaa kooxdeena kubadda cagta sanadkii 2 dugsiga sare ayaan ku jiray 2 kadib September 12-keedii annagoo ciyaar leh markii ugu horeysay ayaa magac iyo xun xun la igu yeeray sida madax Carbet dalkaaga ku noqo iyo Usama waxaa qos lahayd in walaalkay Usama la yidhaahdo waxaan ku dhihi jiray aniga ma ahe waa walaalkay laakiin Cabdul Sayid waxa uu noqon karaa muslimkii ugu horreeyay ee taariikhda gala ee noqda gudoomiyaha gobolka Michigan. Wa haddii uu codbixiyaasha ku qanciyo inay taageeraan, inkastoo diinta iyo isirku ay weerar kulul ku hayaan, hadda Al Sayid waxa uu qabaa inuu reer Michigan ay arrimo kale oo kuwaasiga ay kala wanyihiin. waxay doonayaan inay ogaadaan waxaan anigu u qabanayo waxay eegayaan sida aan doonayo inaan wax u sameeyo markaas ay taa arkaan dan kama laha haddii uu magacaygu Cabdul yahay iyo haddii aan si gaara u tukado hase yeeshee sida uu qabo Usama Siblani oo ah madaxa wargeyska Arab American News oo ka dhisan gobolka Michigan
waqtigu wuu isbedelayaa marka la eego carabta Mareykanka ee tiradoodu sii kordhiso. Waxa uu sheegay in Al-Sayid loogu codayn doono kolba sida uu dadka u qanciyo. Markii John Kennedy uu xilka u tartamay, qof walba wuxuu yidhi waa Katoolikii u horreeyey xilka kuma guuleysanayo, wuu guuleystay. Markii Barack Hussein Obama uu tartamay, waxay yidhaahdeen waa madowgii ugu horreeyey xilka kuma guuleysanayo, wuuna guuleystay. Laba mar bay arrintaasi dhacday, marka waxaa jirta fursad ah in qof Muslim oo Mareykan ahi uu guddoomiyaha gobolka Michigan ku guuleysan karo. Al-Sayid waxa uu ka mid yahay dhowr musharax oo dimuqraadi ah oo tartan ugu jira xilka gofurnatooraha gobolka Michigan. Waxaa isaga lagu bartay inuu ahaa sarkaal sare oo dhinaca caafimaadka. Al-Sayid waxa uu doonayaa inuu hoggaamiyo gobol la tacaalaya wasakhow dhinaca biyaha oo ka jira magaalada Flint, arrintaas oo dhacday xilli uu gobolka guddoomiye ka yahay Rick Snyder oo ah jamhuuri. Al-Sayid xataa haddii uu ka soo dhex baxo dimuqraadiga isku haysta xilka guddoomiyenimo, waa inuu helaa taageerayaal ku filan si uu uga guuleysto musharaxa jamhuuriga marka la gaaro doorashada bisha Noofambar, iyadoo weliba la og yahay in gobolkaasi uu doorashadii 2016 u codeeyay Donald Trump. Intaas ayaanu ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha toddobaadkan oo idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London ku sugan, iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta. Intaan dib u kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.